kulantii wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara baahinta qodobada ugu waaweyn xilligaan idinkugu soo gudbi doona wararkeennana waxaa qeyb ka ah gobolka awdal oo laga saaraya ciidamada somalilan iyo qorshe culus oo ay dejiyeen soomaaliya iyo jabuuti wararkii ugu dambeeyay awoodo ciidan oo si deg dega ku gaaraya saylax iyo somalilan iyo etoobiya oo mar kale quus ka gaaray heshiiskii addisababa ka dhacay xooga xasaasi ayaanu baahintan idinkugu soo gudbi doonaa u diyaar garooba suusoonoqood wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogganno youtube ee fagaara saaxiibada nagu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixinno aynu joogto goorkasa halkan warintooda aynuugu anbaqaadno aan ku bilowno gobolka awdal e iyo sidoo kale seelac salal deegaano ka tirsan ayaa maalmihii dambe laga dareemayay dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabul ka dhana maamulka biixi oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi laga samaynayay inkastoo ay jiraan qorshayaal culus oo dhinacyadan lagu talagalay guud ahaanba gobolka in looga saaro si looga dhisay deegaanadaasi maamul si toose u hoostegayo dowladda federaalkiiyo soomaaliya oo lagu magacdarayo owdal state bulshada deegaanka iyo qurbajoogtooda ayaa u diyaargaroobay mar kale inay qaadaan tilaabo culus oo la mid a tilaas canood oo guud ahaanba deegaanadaasi looga ciribtirayo ciidamada maamulka ee sanab wararkii ugu dambeeya xilligaan naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in qorshayaal xasaasiya oo meel dhigeen soomaaliya iyo jabuuti ay tahay sababaha ugu waawen iyo shaxda lagu howlgalayo mar kalena dabinada culus lagu dhiga biixi iyo dhinacyada la safan ee itoobiya ugu horeyso oo doonayay inuu si toosa ugu gacangeliyo deegaanadaasi maamulka somalilan ayaa xilligan wajahaya kacdoonna culus oo gudahiisa ah mana muuqata xal uu u heli karaa arrimaha la xihiira gobolkaas haddii ay mar kale shacabka ku dhaqan ay qoriga qaataan iyagoo garabya ka helaya dowlada waaweyn mar kalena waxay u muuqataa muuse biixi inuu si toosa gacnaha uga laaban doono isagu oo ku baraarugsan khasaarihii hore kaga soo gaaray gobolka sool tillaabooyinka ay dowladaha soomaaliya iyo jabuuti deegaanka u meel dhigeen oo mas-uuliyiin kale matale ay ukala joogaan muqdisho iyo jabuuti ayaa ah in si degdega loo ambaqaada dhismaha maamulka howdal iste sidoo kalena la geeyo ciidamo dheeraad o iskudhafa deegaanadaasi dhanka kale dowlada turkiga saldhigga militari oo ay ku yeelanayso ugu weyn geeska afrika ayoy u xulatay magaalada seylac ee qadiimiga taasina waxay mar kale u muuqataa inaysan somalilan oo deegaanka kasii talanaysa aysan riyadaasi rumoobi karin isku dayga dowlada federaalk ee soomaaliya ee wadayo qorshaha abaabulka bulshada deegaanadaasi mar kale loogu geynaya calanka bulooga ayaa aada u xoogaystay horey madaxda soomaaliya waxay kaga dhawaajiyeen inay ogyihiin tabashada shacabka iyo sidoo kale go-aanada maamulka somalilan oo qaadanaya ee soddon iyo saddexda sano dowladnimada sheeganaya balse aan calamka laga aqoonsanayn wararkii ugu dambeeye guud ahaan gobolkaasi naga soo gaaraya ayaa tibaaxaya in dowladda soomaaliya ay gaarto go-aanadii kama dambaysteed ee sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dejin lahaa qorshaha awdal isted iyo ku dhawaaqistiisa maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin u xaqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya ee hoggaanka maamulkaas ayaa kala joogay muqdisho iyo dh jabuuti kuwaas oo kulamo waaweyn la qaadanayay madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa jabuuti iskaashiga labadan maamul waa iskaashiga dowladda federaalk ee soomaaliya iyo jabuuti ay gacanta u wada qaadayaan dhismaha maamulkaas ayaa mid ajado gaara laga leeyahay guud ahaana ay ku jirta badbaadada iyo madax banaanida soomaaliya tan iyo heshiiska ka dhaca adisababa kowdii bishii lasoo dhaafay waxaa gobolka ka abuurmay walaac culus iyo hubitila-aan dagaalo la geli karo soomaaliyana waxay macaad ku marta in uisan biixi xilligan heshiis benadu isan la geli karin maamulka itoobiya oo muddo dheer raadinaya deked xabashida haddii ay goobahaasi taariikhiga gacanta ku dhigaanna ay tahay mid ay soomaaliya isaga holoolayso inta badan baa mas-uuliyiinta soomalilan gobolladaasi ku matalo hore ayay go-aano cad kaga qaateen isku deyga muuse biixe iyagoo ku baaqay inay tahay mid go-aano qaliska tuurnimo ah uguna sheegay xukuumaddiisa inay si degdega kaga noqoto oisan dhaqan gelin karin heshiiskaasi hogaamiyaha somalilan labo maalin ka hor ayuu sheegay in heshiiska uu dhaqangelaya kadib tallaabooyinka dowladda soomaaliya ee qaaday mana muuqato awood ay somalilan iyo etoobiya ku horgelin karaan heshiisyadaasi maadaaba kacdoonka bulshada ee mar kale la doonayo in guud ahaanba ciidanka somalilan deegaanka laga raacday oo aada u xogaystay si kastaba ha aatee beelaha samaroon iyo ciise ayaa gaara go-aan kama dambaysa oo meesha looga saarayo wax ku yaalashadii somalilan taasina waxay u muuqataa inay heli doonaan maamul ay u madax bannaan yihiin oo garabyo xooggan ay kaga helayaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jabouti ismaaciil cumar geelle muuse biixi cabdi ayaa xilligan cadowga ugu weyn u aqoonsaday soomaaliya isagoo tilmaamay inay tahay kuwo xiligan mar kale curyaaminaya dowladnimada somalilan uguna wacan tahay sidoo kale in dhinacyadan maalmihii lasoo dhaafay si weyn hawada soomaaliya ay garabyada muqdisho iyo hargeysa qalqal u geliyeen oo walaa culus laga muujinaya ku-safaritaankeeda go-aanada waaweyn ee labadan dhinac ka soo baxa ee mar kale ku wajahan deegaanadaas ayaa horseed u noqon doono in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso owtil state oo dowladda federaalk ee soomaaliya ay anjadayaal dhowra ka leedahay iyo meesha in laga saaro maamulka soddon iyo saddexda sano dowladnimada sheeganayay ee midda dowladda dhexe iyo aqoonsi caalamka midna aan haysan taasi waxay soo gabagabay doontaa iskuday kasta oo muuse biixi uo muddo u xusulduubayey waxayna qayb ka noqon doontaa waayaha xoon ee maamulka u lagaha u geliya hogaamyahan maadaaba gobollo badan uu horey u linshay tillaabooyinkii howlgalka siyaasadeed ee culus ee ku wajahaan deegaanadaasiyo qorshaha mar kale awoodihii ugu badnaa ee ciidan ay si deg dega ugu gaarayaan saila ayaa horseed u noqon doona gulufka iyo duufaanada adag ee maalmaha soo aadan muuse beexi uu martigelin doono somalilan dhankeeda waxay gobolladaasi geysay ciidamo dheeraada oo ay doonayso inay kaga gaashaamata mar kale dharbaaxyada culus ee la doonayo in lagula dhufto deegaanadaasi loogana saaro si ay etoobiya ugu cibriqaadato ma muuqato in ay deegaanka hori doonin dagaal balse labada garab ee ishaysta ayaa u diyaargarooba howlgallo culus oo deegaanadaas ay martigeliyaan beelaha si gaara u degganna waxay wacad ku mareen inay xoraynta deegaankooda qayb ka noqon doonaan xabashina aysan awood ku maamuli doonin bulshadaasi waa hoggaamiyaha somalilan muuse biixi tan iyo heshiiska addisababa marki uu saxiixay waxa u gala go-doon siyaasadeed wax lagu magacdaray maadaama dhinacyo badan ay cadaadis ku hayaan mar kalena dowladda soomaaliya ay qaaday tillaabooyin cunaqabatayn u muuqday oo lagu koontaroolayay cidda galaysa hargeysa iyo dhinacyada isaga baxayo tillaabooyinka degdegga ee mar kale lagu dhambaqaadaya dhismaha owthal state ayaa horseed u noqon doono in meesha laga saaro maamulkii somalilan ee deegaanadaasi muddada dheer xukumayey sidoo kalena ay ka go'i karaan deegaano kale dowladda si buuxday ayuu maamul ugu aqoonsan doontaa khaatuma scc oo horey dagaalo culus oo kaga dhacay guud ahaanba gobolka sool cayn deegano ka tirsan kaga raacdeeya somalilan khasaare culusna ugu geystay mar kale labadan maamul ayaa ka mid noqon doona maamul goboleedyada dalka iyagoo aqoonsi degdega heli doona kadib tallaabooyinka gobolka awdal oo dhankai cc na ay ku xidran tahay si kastaba ha hatey xiisadda gobolka ka taagan arrimaha geeska si gaara badda ayaa aada u xoogaysatay soomaaliya ilitariya masar iyo sidoo kale dowladda turkiga ciidamo ka kala socda ayaana si degdegag deegaanada awdal u gaari doono taasi oo meesha ka saari doonta riyadii abiy axmed oo ahayd inuu deked ka helayo lug hayo iyo deegaanada ku xeeran qorshaha istiraajiyadeed ee soomaaliya etoobiya ugu quusgaysa mar kale oo horseed u noqday inuu abiy axmed si adag kaga niyajabo damaacigiisi ku aadanaa mid ka mid a inuu gaara badda cas ee soomaaliya ayaa u muuqata mid meesha ka saari doonta iskudegii raiisul wasaaraha itoobiya ee muddada dheer uxanqaltaagayey dhanka kale madaxweynayaasha eliterea iyo sidoo kale masar ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ku yeelanayeen kaahira dalka masar waxa ay ku dhawaaqeen in mar kale ay labada dalba ay muhiim u tahay difaacashada xiisadaha xilligan soomaaliya etoobiya kala dhexayso iyagoo si adag dalkeena ula saftay wasiirka warfaafinta elitarea ayaa shaaciy in safarka madaxweynaha dalka elitareya uu ku jooga masar lagu soo hadal qaaday arrimaha guud ee gobolka iyo si gaara dhacdooyinka etoobiya ay ku doonaysa gaaritaanka mid ka mid a marinada muhiimkaa ee dalalka soomaaliya elitareya iyo sidoo kale masar xeebaha ay leeyihiin wasiiradan ayaa tilmaamo mar kale inay soomaaliya ay sii doonaan garabkii ugu xoogganaa sida ugu dhaqsiyaha badanna go-aan lagula gaaray in ay qaadaan ciidamadii ugu badnaa uo gudaha u gelayo deegaanada xilligan la isku haysta ee etoobiya u xaqaltaagaysa kadib heshiisbeeneedkii ay la gasha maamulka somalilan gudaha elitareya waxaa ku sugan in ka badan shan iyo toban kun oo ciidamo soomaaliy ah madaxweynaha elitreya ayaana xasan sheekh maxamuud u ballan qaaday in isagoo oo ku darayo toban kun oo ciidamada dalkaasi u dhashaa inuu si deg dega u gaarsiin doono deegaanada laysku haysta waa haddii ay tillaabo etoobiyaanka qaadaan gudaam warinta baraadkai shabakada fagaara waa naga hintaa dib intaa u kulmi doonaana nabadgelyo